madaxweynaha cusub ee maamulka galmudugga ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu shir guddoomiye kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada. Wariyeena Liban oo jooga magaalada Cadaado ayaa warkan inoo soo diray. Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug oo shir guddoominaya madaxweynaha galmudug Axmed Cali Geel Xaaf ayaa waxa warbixin looga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka galmudug, iyadoona sidoo kale looga hadlay abaarta ka jirta deegaanka. Kulankani oo ah midka ugu horreeyay tan iyo markii madaxweyne loo doortay, Axmed Cali Geel Xaaf ayaa waxaa diiradda lagu saaray adkeynta ammaanka, dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradaha galmudug. Wasiirka warfaafinta galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masagawa oo kadib kulankan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankani looga hadlay adkeynta amniga, la xisaabtanka wasaaradaha galmudug, iyo xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaanka. Waxaan maanta isugu nimaday halkan inaan warbixin idinka siiyo shirkii golaha wasiirada oo ka dhacay xarunta kumeelgaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug Cadaado, taas oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug madaxweyne Axmed Cali Geel Xaaf iyo in badan oo xubnaha golaha wasiirada ah. Kulankaas oo looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xagga amniga iyo adeegyada wasaaradaha galmudug ay siiyaan deegaanadooda iyo habsami u socodka howlaha, sida ay isugu xiranyihiin ama ay isugu duuban yihiin. Halkaas waxaa warbixino badan ka soo jeediyey dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka galmudug oo ka warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo hanaankooda waxqabadka iyo meelaha ay wax u marayaan. Intaa kabacdina waxaa la isla gartay oo madaxweynuhu uu sheegay in la dardargeliyo howlaha wasaaradaha, isla mar ahaantaasna shuruudaha ama waxyaabaha ka dhidhiman la soo buuxiyo kulanka dambena aan isugu nimaado, iyadoo warbixino dhammaystiran oo qoraal iyo dhihidba leh intaas in la isugu yimaado. Golaha wasiirada waxaa ka soo baxay baaq aan u jeedinayno dhammaan hay-adaha caalamka ee ka howlgala arrimaha bini-aadanimada iyo guddiga gurmadka abaaraha ee qaranka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan inay fiiro gaar u yeeshaan galmudug inaanay helin roobabkii gu'a ee ku filnaa ee lagu baahibixi lahaa dad iyo dunyaba. Sidaa darteed xaaladdu waxay taagan tahay gurmadkii abaaruhu inuu sidiisa u taagan yahay. Sidaa darteed waxaan cod dheer aan ku gaarsiinaynaa hay-adaha ay khuseyso arrimaha bini-aadanimada, dowladda federaalka iyo guddiga gurmadka abaaraha inay fiiro gaara u yeeshaan gurmad degdegan ay la soo gaaraan dowlad goboleedka galmudug daafihiisa kala duwan oo dhan, halkaasoo dadka iyo dunyadu weli ay ku jiraan xaalad abaareed. Waa mahadsantiin shirkan maanta sidaas ugu Liban Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.